السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحاد بضغبيا نرلق روح بدن باردين رجين ايا وحن سي سنتفقا ويغينا بيها تران كي ركو حيليقا يكود عان شركة هوينكا اي دباشان فايدة عافي ماد هوينكو اي كهلان قيبتا كوباد اي وقو مهم سن هدية اي نيستو تاقنو اي سنتفكالي لغا قرو هوينكو اي كهلان بيها تران كي ركا وحبادا سودين كاي هوينكو سودين ايان هورمونka lugada caafimaadka loo yaqaan dopamine sidoo kale laga happy hormone ayaa haweenka ku bata dopamineku waa hormoon ka qayb qaata haweenaydu inay dareento farxad iyo inay ka yaraato diiqadu iyo isku buuqu iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tiraanyadu inay ka yaraato hormoonkan ayaa la soo daayaa xilliga haweenayda ay ku dhacaan biyaha taranka ee ragu kadib waxa ay dareentaa haweenada jirkeedu inuu qaboobo iyo inay xasilooni dareento iyo inay farxad dareento qaybtaasi waa qaybta ugu muhiimsan ee jirka haweenku ay ka faa'iidaan biyaha taranka ee raga sidoo kale daraasadaha caafimaadku waxa ay tilmaamayaan inay biyaha taranku ay saameeyaan caafimaadka haweenayda iyo cimriga haweenayda iyo cududda haweenayda inay ka qayb qaataan caafimaadkeeda maskaxda ama dhinaca emotionka iyo farxaddeedu inuu saru badato oo ay ka badbaato xanuuno badan oo dhinaca maskaxda ku dhaca sidoo kale inay saameeyaan biyaha taranka ee raggu in haweenka cimrigeedu u fiicnaado oo markasta oo ay haweenaydu ka fogaatay inay walwasho ama inay diiqadooto sina waxay u suura galisaa dumarka remain and reinstate of youngness inay haweenaydu ay istoor garayso ama inay ilaashato dhalinyaranimadeeda curdunshaheeda iyo quruxdeeda jireed ama duleed qaybta ugu dambaysa ee biyaha taranku haweenka ay ku daraan waxaa ka mid a inay haweenku ay hurdadoodu badato oo resting iyo relaxation fara badan ay dareemaan oo deganaansho iyo xasiloodi fara badan ay dareemaan intaasi waa inta laga tibgarayo biyaha ragga inay ka faa'iidaan haweenku marka ay jirkooda ku dhacaan ama haweenaydu xilliga ay guursato intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkii koobnaa ee la sii wadaaga bulshada kale ee aynu jecel lahay inay muuqaaladeenna ay ku soo xidhmaan farxad caafimaad qab nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa dhinahaas ayaynu ku soo ururaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu